دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجازة بيشكون climate change كأيوة يوصيد أسعار دار مهدودها هاي تنات فور دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام هنتي وحن آدي عليكم هذا علينا سيدا شرفت يقيم حالي على قصو قيب قشين توابر كان أورنتي كسابسن مارين تا مسيبوين كأهير دقمو وحسيدا الله سعطان إن بضان أويد كاملي أوركن دور ضاها وصي سوامان لان بحكولي هاي دور مهيمة هربارين دور ضاها وصي وحاجيرا مشروع عمقان تقو حينو ومقي إيسا لغا دو داك مشروع عاسي وحوص توسو ساقيا أمو نشاقيا لابد دور ضاها هر جيسي يبرعو oo laga dhiso awooda shaqada siyaasadaha iyo halabuurka waxa ay noqoto maalinta masiibooyinka maanta waxa halkan aan toobar u fureynaa maadaama aanu labadii sano u dambeeyay aan ka shaqeynaynay siyaasadaha iyo qorsheynta iyo maalinta masiibooyinka heer degmo ee shaqaalaha iyo institution-ka dowladaha hoose maanta waxaan u gudubnay afar leefoodkii oo noqonaya xildhibaanada golaha deegaanka si ay isla markaa iskula jaan qaadaan qolayaasha deegaanka iyo shaqaalaha dowladaha hoose ka shaqeeya degmooyinka kale ee maanta ku soo infaagaray ama ku soo casuulnay tababarkan waa qayb ka mid ah barnaamijka aan ugu magacdarnay ama la yidhaahdo peer to peer learning in dowladaha hoose laftood ay wax kala bartaan ayay ka mid ayay qayb ka tahay in xildhibaanada kale iyaguna maanta halkan joogaan tababarkan oo inoo socon doona laba cisho waxaan rajaynayaa in xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa iyo xildhibaanada kaleba ay runtii ka faa'iidaystaan markaan ka hadlayno sharciga oo xeer 23 qodobkiisa 4-aad baa qeexaya awoodda golayaasha deegaanka waxaana ku jira laba artikalo kamid ah oo oranaya golayaasha deegaanka waa inay ka shaqeeyaan maaraynta masiibooyinka ee heer degmo hadday noqoto la tacaalida hadday noqoto ka hortagga iyo hadday noqoto wacyigelinta marka waa mid aad u leedahay sharci iyo xeer iyo mid aad u leedahay aqoon ahaan aanan ka bilownay inaan golayaasha deegaanka ka dhisno waxaad ogtihiin in Hargeysa iyo magaalada Ilaa Burco aanu sameynay waaxda ama unitka diyaaranka ama unitka maaraynta masiibooyinka unitkaasi wuxuu leeyahay job descriptions qeexan shaqo-hawleedkiisa qorshayaashiisa siyaasadihiisa idinkuna maadaama tihiin golayaasha deegaanka la soo doortay inaad fahan guud ka yeelataan oo aqoon ahaan u yeelataan maaraynta masiibooyinka heer degmo intaas ayuu tababarkan isku saabsan yahay waxaan si dhow aan la shaqeynaa hay'ad qaran ku qaabilsan maaraynta masiibooyinka Nat Fort oo aan heshiis iyo wada shaqeyn runtii naga dhaxayso siyaasadda ugu shaqeynaya oo siyaasadda qaran ku leeyahay maaraynta masiibooyinka taasoo u soo daalay jin heer degmo ama aynu sameyno decentralization the Arab sector on local governments marka runtii aan dadku maal alinayaa sida waqtigiina qiimaha lagu soo noogu soo jarteen labada cashan ay ka faa'iideysano tobrayaasha maanta waxa runtii idinka waxaan nidi khabiiradan dhalinyaradaha ugu yeedhinay wasiirka yarka ugu yeedhina uu ka tababarka siinaysaa marka cumar baa laga joogaa wasiirkeenii hore qorsheynta wasiirka hore caafimaadka oo khabiir ku takhasusay maaraynta mashaariicda iyo isku xirka hay'adaha